السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو dhawaada dhamaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynayaa dhamaantiin inaan nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulillah anigana waa fiicanahay. Muuqaalkan aad u koobnaan doona oo meesha uu dhulka ku yaala ilaa laamiga lama wada duubi karo, laakiin xogtiisana waa soo koobi doona. Qaabka uga faa'iideysanaysaan insha Allah waa idin sharaxi doona. Intii hore noola joogtay aad ay u mahadsanyihiin. Inta hadda nagu cusub channelka subscribe noo saara, kambalelka furto, muuqaalka like share noo dhaha. dhanka page-ka idinka soo gaara sidoo kale soo follow gareeya. aad u mahadsantihiin. laamigan waa laamiga isku xira X control afkooye iyo afkooye. laami highway ah maasha Allahna ah oo laamiyada biyaha fariistaan aan ahayn weeyaan. waa nadiif. laamigana ka leexanay. dhulka hadda aan u socdo argada in laga leexdo u dhow yahay. macnaha argada markii laga leexdo fiican, laakiin hadda argada maan aadinin. dhankan waxaa ka leexanay oo la foor agtiisa hada ka leexanay. meel kasta laga leexan karaa oo hadda dhankan la foor hadii laga leexdana dhulka waa la aadi karaa. hadii oo argada ceelasha laga leexdo oo hormuud dooraala la marana waa la aadi karaa. meeshaan marka ujeedo kale taa u imaanay oo dhulal kale ta xaaladahooda ah. marka waxaan isdhahnay inta argada inta tagtaan halkaas ka bixi lahaydeen inta xitaa ka dhaxbaxa. inta dhaxan soo soconay marka maanan soo duubinin maadaama geeda iyo duur iyo baadiyo uun ay tahay. waxaan isdhahay dhulka marka kor tagtid xogtii warbixinta sii. dhulka aan rabo inaan maanta idin sharaxo halkaan ku yaala waa 5 boos. 5 boos birimiis hunto meelay ku yaala oo isku dhagan yihiin. 2 boos oo kale oo dhaxda ku jirta meelay ku yaalaan boosna gooni u yaala. marka waa 5 boos oo mid walba cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 20. waa finti bir finti waa 20 dhulkan waxa loo gadanay marka dhulkan dhul hadda deegaan ah ma ahan. waxa u gadanaysid waa mustaqbal dambe u iibsanaysaa. lacagtiisu waa $200 marka maanta waa dareemi karnaa $600 $500 macno weyn ma lahan oo lacagtu aad u qiimo dhacday. maadaama 500 iyo 600 wax la mid ah dhulku uu yahay, ha fogaado ha dhawaado mar walbo asaga ku anfici doono. uu fog yahay meeshan duur waa dad waxa arkaysaa dhulkan oo kale ta soo bandhigay. waxa leedahay dhulkan waa 550 ama waa $600. waa boos cabirkiisu yahay 20 lagu dhufta 20. booska ma u muuqdo cabirka 20 ka ku fadhiyo ma muuqda 500 ama 600 qofka u muuqato. markaas wuxuu ku leeyahay dhulkan waa fog yahay. okay lacagta laga qaaday lacag weyn miya? lacagta laga qaadayo oo lagu dhahay dhul ku helaysa lacag weyn ma laga qaaday. dhulkan $2,000 $3,000 $4,000 midna lagu ma dhigin. $550 waa hadda boosaska meeshan ku yaala. caraboos lacagtiisa waa $550. cabirka uu ku fadhiyo waa 20. 5 boos hal qof uu isku qaadan karaa. dhowr qofna way kala qaadan karaan maadaama laba ay isku dhigantaa labana isku dhigantaa halna uu gooniye. meeshan marka hadda aad joogno waxaa la yiraahdaa area Godkabash. dhulka fog oo aan u dhoweyn dhulkan $1,000 iyo $1,200 gaday. kan laftirkiisa dadka qaar $1,200 ka gadan yahay. qofka ofla ah lacag u baahan wixii markuu iska xaraashay aniga idin la soo wadaaga. dhul ma tahay dhul uma gadno. dhul walbo aan isdhihi karno qiimihiisuna waa macquul. maanta qiimahan uu maraayo jaanis uu ku yahay aan jecelnahay inaan dadka la wadaagno aan ka iibino. boosaskan meeshaan ku yaalaan cabirkooda waa idin sheega waa 20. meesha Koofley way degantaa dad Koofley way degan yihiin laakiin dhul deegaan kale leh ma ahan. meeshaan biyana ma laha korontana ma laha. ina aad ii maqashaan jeclaan laha yeesan kula noqonin ala dhulkan waa fog yahay. lacagta laga qaadayo way yarta. bacadkaas arkaysaan waa bacadkii oo ama diyaarad waxa weeyaan oo kaxda. dhulkan hadda hadii la yiraahdo kaxda oo kale meeqa kiiloomitir u jira ugu badnaan roodo wuxuu u jirsan karaa 6 kiiloomitir hadaysan ka yareen. ceelasha biyahana deegaanka wuxuu u jirsan karaa 7 kiiloomitir meelaha deegaanka u jirsan karaa. qiyaas waaye hadda kiiloomitir maana soo saarin laakiin qiyaasta soconay baa sheegaya. waxa marka qof walba anfici karo waxa weeyaan maanta $600 oo haysatid $550 oo maanta haysid
waxaa ogaataa sanadba sanadka ka dambeeya doolarkuu sii qiimo beelaya 500 wixii ay ahayd 5 sano ka hor ama qiimihii ay 5 sano ka hor 500 oo doolar ay lahayd ama wixii ay goyn jirtay haddana ma goyso berina ma goyn doonto sababaha aniga dhulalkan oo kale maal kasta aan idin dhahay waxay tahay qofka awoodo inuu dhowr boos oo isku xiran ka qaato hal boos meeshaan macno ma ku yeelanayo hal boos iyo laba boos waxaa ka fiican qofku inuu 5 boos 10 boos 20 boos oo kaleeto uu gato mustaqbal ahaanna uu dhigto su-aasha kaleeto dhulku ma dhow yahay ma dhowa biyo ma lahan koronto ma lahan deegaan ma ahan intaasna balqaato oo wax weeyaan waxaanan idin dhihin adinka ha iska samaysanina ama ha u qaadanina warbixinta aniga aan idin siiyey waa dhulkan mustaqbal dambe inuu yahay oo hadda sanad iyo 2 sano 3 sano 4 sano 5 sano uunan ahayn mustaqbalkiisa laakiin future dambe uu leeyahay lacagta maanta aawadatid oo wax ku gadanaysidne lacag weyn oo buuran inaysa ahayn lacag aad u yar ay tahay sidaa xogta haddii aad ku dhageysateen muuqaalkan aad dhammaystirteen kulay su-aal dambe oo idiin dhiman malahan sharcigiisu waa nadiif koofka uu kasoo jeedo waa koof nadiif ah cabirkiisa waa 20 lacagta lagu rabana boos walba waa $550 $550 inay fahanteen rajeyna waa maasantihiin wasalaamu calaykum